gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay isla markaana markii ugu horreysay ka hadlay dib u furista dastuurka Soomaaliland xilli uu habeenimadii xalay toola ka qayb galay dood ku saabsanayd qaabka iyo hannaanka loo furayo dastuurka, sida warbixinta daboorkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nagu diyaariyey wariyahayaga Somaali Cabdikarinle. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay furitaanka dastuurka Soomaaliland iyo sidoo kale wadahadallada ay khaatumay iyo Soomaaliland wada yeesheen ee ahaan dib loo furayo dastuurka Soomaaliland isla markaana dib laysula eegayo dastuurka. Haddaba injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid oo habeenimadii xalay ah ku sugnaa madal lagaga doodayo arrimaha dastuurka oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, ayaa isagu ka hadlay furitaanka dastuurka isagoona sheegay in khaatumo horteed lagu doodayay isla mar ahaantaana lagu hadlayay in dib loo furo dastuurka. Waa maxay dastuurku? Dastuurku waxa weeye waa lowis laisku geegeeyo oo markaa noqday dee buug weyn oo dastuur loo bixiyey. Functionska u weyn u leeyahy waxa weeye wuxuu sameeyaa, wuxuu ka hadlayaa sidee dadka amba entitygaas amba organization ahaato amba dowladeed loo xukumi lahaa. Waxaanu keenay oo kale waxa laga soo dhiigay ka Maraykanka. Saddex branch buu sameeyey, saddexda branchna waxay isku yihiin inay is check and balance ku sameeyaan. Siduu qoran yahay aad iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin waxa weeye ta waxna waa dukumeed, waa warqade, waxay ku xidhantahay dadka haya inay is ixtiraamaan. Inaga waxa weeye waynu jabin cid barisinanka madaxweynaha ayaa weeye qofka u horeeya ilaalinaya waxa ilaalinaya oo kale Supreme Courtka. Supreme Courtka xaq wuxuu leeyahay go-aan ka soo baxay Congresska iyo madaxweynaha inuu daafadeeyo wilaa waa unconstitution waa courtka soo ilaaliya. Sidaynu u dooranay asxaabta, horta marka hore asxaabtu waa la furay, lama odhan iyo doono qura u orday wuu wada furnaa, markaa waxay cadayadeena iyaguna furtaan bay ahayd. Maya taasi waa yaa xiiseeday ahayd asxaabta markaynu furanay. In fact waan dedejinay inagoo weli aan institution iska dhisin ayaynu asxaabta dhisnay. Wax kalena ma ahay, waxa weeye waxaanu ka ordinay habkii qabaailka oo institutionalskaroogii anagu rag waxaan ahaa u horreeyey ee idhaha laga baxo been shirbeeleedka. Markaanu sameynay si u horreysay waxaanu sameynay jirda uu jooge asxaabtaa soo dooratay dadka kandidayska dowladda hoose. Markaan soo dooranay liiska one iyo two oo qofku wuxuu helo xisbigu la siinayay inaga abuse gareynay haddaan xeer ka daasho masalan anagu markaanu kow iyo laba siinay kuwan siinay inta reerahoodu u tageen bay ilaaheen anugu wankaan waan soo baxayahay kooda inaad yartee ka sharaxnaa xusbiga tartamino ayaan kaa u footeeya. Waxaa soo baxay inaan qofka wankaan siinay anu deegaankiisa looga footeen uu ku soo baxay deegaan kale oo footeeyey xusbiga. Taasna daa waa bedelay. Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.